marka waa garan kartaan culayska wasaaradda waxbarashada ay ka haysay gobolka Banaadir. Inta gobolka Banaadir oo la dhaala dhacayo inuu ummadda Soomaaliyeed gobol u noqdo, ummadda Soomaaliyeed isku keeno, ummadda Soomaaliyeed heshiisiyo, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda oo gobol u ahaado, inta gobolku waxaa ku mashquulka ahaa culayska laga hayay waa garan kartaan. Maantay oo dowladnimadeenna adkaatay, xididada dhulka gashatay, waxaa laga maarmaan noqotay in mas-uuliyadda noocaas lagu soo wareejiyo gobolka Banaadir. Anna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan fagaarahaas lagu wareejinahay taagnaado. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, in uu mas-uuliyaddaas dhabarka saartay oo aan hubay inuu yahay qofka saxda ahaa. Aniga dad badanaan la soo shaqeeyey, waxaan hubaa inuu ka soo dhaali doono. Waxaan rabaa intaa markaan yidhaahdo in aan waxa la wareejinayo isfahan fiican laga helo. Waa aragteen masawirka la wareejinayo, laakiin waxaa ku hoos qarsoon oo uu la wareegayaa maanta wixii ka dambeeya mas-uul ka yahay kormeerka waxbarashada gobolka. Mas-uuliyaddeedii kormeer heer federaal oo waddankoo dhan wasaaraddu waxbarashadu samaynaysana wuu jiraa, laakiin kormeerkii gaarka ahaa oon ka qaban jirnay gobolka Banaadir waxaa la wareegayo maanta wixii ka dambeeyo. Oo aad arkayseen saxiixa u dhacay in ay la wareegeen gobolka Banaadir. Waxay la wareegeen oo kale qorshaha tacliinta iyo daadihinta tacliinta, fidinta tacliinta, siyaasadda tacliinta. Waxaasoo idil maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku wareegaysaa gobolka Banaadir. Waxaa intaas raaco in macluumaadku su-aalu waxay tiraahdaa tala helaa war helaa tala helo. Macluumaadku aad u muhiim u yahay. Macluumaadka ururintiis iyo falaqaynta macluumaadkaas wixii maanta ka dambeeyo heer gobol Banaadir, gobolka Banaadir ayuu ku wareegayaa. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in gobolkuna uu ogaado. Su-aasha marka meesha ku jirto isweydiin kartaan waxaa weeye, war waxaana mas-uuliyadda oo aad leedahay fagaarahan ku wareejinaynaa ma u diyaarsan yahay gobolka Banaadir? Su-aashaas jawaabteeda oo kooban waa haa. Dariiq dheer oo aan maanta meeshaan laga sheegin ayaan isla soo marnay, waxay nagu qanciyeen gobolka Banaadir aqoon-yahanadooda dhismaha waxbarashada say u dhiseen. Waxay nagu qanciyeen inay mas-uuliyaddaas la wareegi karaan, annagana waa ku qanacnay. Marka waxaan hubaa waxbarashadu inay gacanteenna ka fiican ay ku wareegi doonto haddii ebeedna. Waxaan rabaa laba kelimad oo kooban inaan baxsho. Tan waa bilow sida laga dhawaajiyey siyaasiyiinta halkan ka hadlayna ka dhawaajiyeen. Waa bilow fiican. Waxaan rajaynaynaa in ay noo horseeddo wax kale oo badan oo shacabka gobolka Banaadir ay ku farxaan. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in sidoo kale guddoomiyaha iyo hay-adaha wasaaradaha kale ay shaqo wanaagsan isla wadaan, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinaca siyaasadda oo hadda laga dhawaajiyey in dadku doorto dadka ka mas-uulka. Wax aad u wanaagsan iyo hawo wanaagsan ayaa socoto.